waxa weeye bismillaahi raxmaani raxiim shilkaas wuxuu dhacay shalay subax wuxuuna ka dhacay enji markii laga leexdo wadada shaariqa aada waxa weeye gaarigaanu ninba iyo asaga laba ninbay ahaayeen darawalkii iyo nin kale ninka kale alaab gadaal u saaray waa istaageen alaabtii buu u dejiyey ninkii kabacdina wuxuu arkay gaarigii oo sii ordahaya darawalkii waa ka feer qaatay dabadeedna waxa weeye markuu galay xawligii ma dhimina waaba ka sii daray halkaa labada mooto oo taalla iyo mid walba la raadsaday taaka ahaan inuu ku joojiyo waana meesha ugu boobadeshan badan oo dadweynuhu aad iyo aada u joogo waxa weeye labada midba mar buu la raadsaday si ugu istaagi lahaa ilaahay qadartiisa ma ay noqon gabadhu waa dhimatay shan qofna waa dhaawac labadaa mootona waa jiiray darawalkii waa xidhan yahay gabadhii waa la aasay dadkii dhaawaca ahaana waxay yaallaan isbitaalka baan ku ogaa badidba waxa weeye ayagana allaha caafiyo waxaa dhintayna allaha u naxariisto sabar iyo iimaanna allah ida ka siiyo qadartu waa dhacaysaa shilku ninkaanu wuxuu ahaa darawal intii hore ee soomaaliya 64 intaan hubo wuxuu waday gaadiid gaari taxiska buu wadi jiray oo ganacsiya oo xoolaha qaada ariga iyo qaada iyo raashin waxa weeye darawal intii hore weeye wuxuu ku magac dheer yahay shiino noloshiisii intuu uu joogay shil uu leeyahay iddaan tagnay maana cabirin baan u malaynayaa waxa weeye saasaa shilkaasu u dhacay dadkaas shanta qofna waa dhaawacmeen gabadhaasuna waa dhimatay waxaanse kuu sheegayaa shilku waana dhici doonaa waana dhacayaa waana dhici jiray wixii nool inta bini aadanigu jiro gaadiidna jiro adduunkana la joogo wuu dhacayaa caalamka meel uusan shilku ka dhicin ma jirto laakiin kan waxoogaa taxadar darro asaga xaggiisa ka timid buu ma garanaysaa sidaa u yeelay gaarigaana waa automatic ninkaanna wuxuu wadi jiray baabuurta geyrka oo ma garanaysaa marshada caadiga ah waxa weeye gaarigaanu marka enta buu taagnaa enta hadduu taagnaa waa foollo waa dilandilooday esidkuna waa shidnaa sidaasaa keentay sababta marka waxa weeye sharci ahaan markii la yidhaahdo taxadar darro low stradal ayuu galay marka dadka shacabka gaarigan waxyeelada u geystay dhimashadee dhaawac ma waxay dhaceen inta aan darawalku gaariga uusan gudaha u gelin ka hor bay qaar dhacay qaarna intuu u galay yay dhaceen dadka ninkaa eheladiisii iyo odayaalkii iyo nabadoonnadii waa loo kacay waa la daaweeyey meydkii waa la aasay gabadhii allaha unaxariistee sabar iyo iimaan allah ida ka siiye waxa weeye waa qadar alla oo iska dhacda wey wax dhaca wey